warbixinno uu shaaciyay sirdoonka waddanka Mareykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amirka dhaxal sugaha ee Saudi Arabia Mohammed bin Salman uu ansixiyay dilkii wariyihii Allah uu naxariistay waddanka Saudiga ka soo jeeday ee qurba jooga ahaa Jamal Khashoggi sanadkii 2018. warbixinta uu shaaciyay maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amirku uu ansixiyay qorshaha in la soo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhiggiisu yahay waddanka Mareykanka. Waa markii ugu horreysay oo uu waddanka Mareykanku si cad u sheego magaca amirka dhaxal sugaha kaasi uu diiday in uu amray ama wax lugaba u ku lahaa dilka Allah uu naxariistay wariye Jamal Khashoggi. Khashoggi ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayo qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Jamal Khashoggi ayaa waxaa lagu xasuustaa dhaleecayn uu u jeedin jiray mas-uuliyiinta boqortooyada Saudi Arabia oo uu sheegi jiray inay halkaasi ka jirto cadaalad darro badan oo lagu dhibaateynayo dadka shacabka waddankiisa, isagoo warbixinno kala duwan ku qori jiray wargeyska The Washington Post. warbixinta uu soo saaray waddanka Mareykanku waxaa lagu qoray: waxaan ognahay in amirka dhaxal sugaha ee Saudi Arabia Mohammed bin Salman uu ansixiyay howlgalkii Istanbul ee Turkiga si loo soo qabto ama loo dilo wariyaha reer Saudi Jamal Khashoggi. warbixinta ka soo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee waddanka Mareykanka ayaa sidaasi lagu sheegay. warbixinta waxa ay taxday saddex sababood oo ay rumaysan tahay in amirka dhaxal sugaha ay qasab tahay in uu ansixiyay howlgalka lagu dilay Allah uu naxariistay Jamal Khashoggi. waxa ayna kala yihiin go'aan qaadashada boqortooyada Khaliijka oo uu xakamaha u hayay tan iyo 2017, mid ka mid ah la taliyaashiisa oo si toos ah ugu lug lahaa howlgalka iyo weliba xubno ka tirsan ilaaladiisa gaarka, taageerada in la adeegsado tallaabooyin cunfi ah si loo aamusiyo mucaaradka dibadda dalkaasi ama dalka Sacuudiga ka soo jeeday dibad ku noolka ah, waa qodobada ay u cuskadeen dowladda Mareykanku in uu mar walba ku lug lahaa Mohammed bin Salman arrinta dilkee Jamal Khashoggi. warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas-uul ka ahaa dhimashada Khashoggi, hase yeeshee warbixintu waxa ay leedahay ma ogin muddada ay qorsheynta ku qaateen dadkii ku lugta lahaa in ay ninkaasi waxyeelayaan sidii foosha xumaydna ay Istanbul ugu dilaan. mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxa ay dilka Jamal ku eedeeyeen in uu ka yimid howlgal damiirka ka fog oo ay qaadeen koox sirdoon oo loo diray in ay wariyaha dib ugu soo celiyaan boqortooyada, iyadoo maxkamadda ku taalla waddanka Sacuudiga ay maxkamadaysay oo ay bishii Sebtembar ee sanadkii hore ku xukuntay 20 sannadood oo ay ku riday 5 qof kadib markii hore ay dil ugu xukuntay maxkamaddaasi. 2019 Agnes Callamard oo ay qaramada midoobay u saartay arintaasi in ay ka soo warbixiso ayaa waxa ay dowladda Sacuudiga ku eedeysay in ay fulisay dilka ula kaca ah ee loo geystay Jamal Khashoggi, kaasi oo la sii qorsheeyay sida ay sheegtay. waxa ayna gaashaanka u daroortay maxkamadeynta Sacuudiga iyadoo ku tilmaantay mid cadaaladda ka fog marka la fiiriyo habka iyo weliba sidii loo dilay Allah uu naxariistay Jamal Khashoggi. tan iyo 2018, CIA-da waddanka Mareykanka ayaa la sheegayay in ay rumaysan tahay in amirka dhaxal sugaha ah uu amray dilka, hase yeeshee eedaha ah in uu ku lug lahaa ayaanay shaacinin saraakiisha Mareykanka ilaa waqtigan laga soo gaaro. madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa la filayaa in uu tallaabo ka adag midii uu qaadi jiray ninkii uu xilka kala wareegay ee madaxweynaha ka ahaa waddanka Mareykanka 4 sano ee lasoo dhaafay Donald Trump ee dhanka xuquuqul insaanka iyo weliba qaanuunka ee waddanka Sacuudi Carabiya uu qaado, kaasi oo ah xulufo muhiim ah oo waddanka Mareykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe amaba ah mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Bariga Dhexe ee waddanka Mareykanka. Khamiistii mar uu taleefanka kula hadlay amirka dhaxal sugaha aabihii boqor Salman ayuu madaxweyne Biden waxa uu u xaqiijiyay ahmiyadda uu Mareykanku siinayo
حقوق آدناها إيدنك عالمك يوليبا شرعيقبا أقل كعده أيا سداسي وربحن أوصو ساري كشيغي سده لغا سوحيك تي لوراديوها أي سوحيك تي وكالة دا ورالكا إيه رويتاس مامولكا مدحوينها ودنك مرايكنك جو بيدن أيا وحا وكباران دغيا إن وكانسلو هشيس دنك هوبكا أو سعوديغو أو لغالي كاسي أو ولاع دنك حقوق دا آدناها كينيكرا إي وليبا إن مستقبلكا لحددو هوبكا ميلاتريغا إي دفاعا إي لغا إيبيو دالكا سعودي عربية boqortooyada suuudiga iyo mareykanka waxa u bilowday waji cusub oo siyaasadeed taasi oo wax badan ka bedeli doonta 4 sano ee la soo dhaafay habkii ay u wada shaqeyn jireen amaba ay ahayd xaaladooda diblomaasiyadeed laakiin waxaan loogeyn halka ay gaari doonto ma ka saramari doonta 8 sano ee 4 sano ee Donald Trump ku horeeyay ee madaxweyne Barack Obama ku xigeena uu Joe Biden oo hadda ah madaxweynaha waddanka Mareykanka u aha mise waxa uu Joe Biden la iman doona siyaasada kaleeto oo gabi ahaanba ka bedelan kuwii uu waddanka Mareykanku kula dhaqmi jiray boqortooyada Saudi Arabia laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda bariga dhexeyn deemdeeya ayaa sheegaya in ay dawladda Saudi Arabia tahay saaxiib dhow oo waddanka Mareykanku u leeyahay marnana uusan uga maarmi karin taajikooyinka bariga dhexe iyo in uu danihiisa khaaska ku fushad iyada oo arrimaha shidaalka iyo waliba sidoo kale talaaga kale taba uu waddanka Mareykanku iyo maalgashi dhaqaale oo dhinacyo badan uu keelo arinta hubkuna mid muhiim u ah labada dhinacba ayay ahayd oo dawladda Saudi guna ay amaankeeda ku ilaalin jirtay Mareykankuna uu dhaqaale aad u badan uu ka sameen jiray marka loo fiiriyo wadamada kale ee ay awoodda caalamka isku hayaan sida Shiinaha iyo waddanka Ruushka.